maamulka dowladda hoose ee degmada Sila oo kaashanaya hay-adaha ku midoobay GPLG ga isla markaasina ay qayb ka yihiin wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadka ayaa waxa ay maanta gaarsiiyeen agabka ka hortagga xanuunka COVID-19 xarumaha caafimaadka banka dhexe degmada Sila xarumaha wasaaradaha kala duwan ee degmada Sila iyo sidoo kale meelaha ay dadku intooda badan isugu yimaadaan agabkani kor u qaaday sidii loogu hortagi lahaa xanuunka COVID-19 isla markaasina ay qaybiyeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Sila oo ugu horreeya ku simaha maayarka golaha deegaanka ee degmada Sila maxamuud ciigaal wacays iyo sidoo kale xildhibaan cabdinaasir jaamac xuush sidoo kale waxaa isaguna qayb weyn ka qaatay qaybinta agabkan lagaga hortagaya xanuunka COVID-19 injineerka da-da yar ee dowladda hoose ee degmada Sila injineer khaalid nuur cali ahna agaasimaha arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee degmada Sila isagoona goob goob u gaarsiiyey meelihii loogu talagalay in gaarsiiyo agabkan lagaga hortagaya xanuunka COVID-19 iyaguna mas-uuliyiintan shacabka ku dhaqan degmada Sila u soo jeediyey in sida ugu habboon ee agabkan uga faa'iidaystaan isla markaasna ay qaataan talooyinka wasaaradda caafimaadka ee lagaga hortagayo xanuunka COVID-19 waxaana hadalladooda ka mid ah sida tan waxaan joognaa xaruntii dowladda hoose ee degmada Sila maanta ay tahay bishu 14-ka bisha 9-aad waxaanu bilownay qaybinta iyo mataqaan la iyaan ku wareejinay wasaaradihii caafimaadka iyo waxbarashada iyo goobihii public spaceskii ka dhexeeyey dadka agabkii caafimaadka sida biyaha iyo agabkii lagu farxalinayay taangiyadii biyaha waxaa kaloo mataqaana wareejinaynaa dhammaan qalabkii loogu talagalay waxaana geynaynaa goobihii loo asteeyey waxaan ka bilownay dowladda hoose degmada Sila insha allah iyo degmada magaalada dhexdeeda waana wadi doonaa ilaa goobihii loo asteeyey dhammaanteed aan gaadhno qorshuhu sidii aad ogeedeen waxaa socda sidoo kale noo socda inaan dayactiradii suuliyada iyo sidoo kale mataqaanaa iyo waxbarashadii caafimaadka maantana waad arkaysaan waxaan qaybinaynaa agabkii farxalada iyo public space-ka loogu talagalay sida caafimaadka waxbarashada iyo suuqa iyo meelaha dadku badan yihiin daa furaynaa mashruucii COVID-19 ee u qorshaysnaa miisaaniyadda sanadkan COVID-19-ka kaasoo loogu talagalay inay kaga faa'iidaystaan meelaha publicga ah gaar ahaan meelaha bulshadu ay wada leedahay sida waxbarashada iyo caafimaadka waxaanan siinaynaa waxyaabihii laga hortagayay COVID-19 gaar ahaan sanitation-ka oo ay ka mid yihiin qalabkan meesha ka muuqda ee taangiyadan biyaha oo lagu falaxalanayo iyo kuwo kale oo suuliyada loo isticmaalayo sidaasi daraaddeed cid kasta oo loogu talagalay hawsha inay ka faa'iidaysato waxaan halkan talo ka siinaynaa inay ka faa'iidaystaan sidii loogu talagalay agabkaana ay u ilaaliyaan si uu randhiis u yeesho salaam ilaahay ayaa mahadle maanta noo suurtageliyey inaan qaybinno in alaabtan agabkan COVID-19-ka loogu talagalay meelaha ay bulshadu iskugu timaado sidaa darteed meelaha laysugu yimaado inaan qalabkan dhigno gaadhsiino intii loogu talagalay ayaan maanta daah furaynaa insha allah meel walbana waan geynaynaa marka bulshadana waxaan leenahay inay aada u farxashaan oo ay nadaafadda ilaaliyaan oo ay wax walba oo ay muxuu ahaa cudurka ay soo eegan karo iyo sida layskaga dhowrsanaan karo sida in layskaga dhowrsanaado agabkii caafimaad sanitationka ay iska kaashadeen GPLG iyo dowladda hoose iyo wasaaradda caafimaadka ayaa waxaan ku wareejinaynaa maanta mas-uuliyiinta caafimaadka ee MCHka Sila qalabkaasoo ka kooban jaafeelkii handwashkii face maskii iyo bahashii xumadda lagu eegayey galoofisyadii dhammaan falaxalkii oo taangigii iyo agabkiisii oo dhammaystiran waxaan ugu mahadcelinayaa anoo ku hadlaya afka MCHka Sila waxaan ugu mahadcelinayaa dowladda hoose maxay ahayd agabka ayna soo gaadhsiiyeen oo ah agabkii COVID-19 lagaga hortegayay kaasoon ugu qaybin doono ama aan ugu bari doono sida ay uga hortegi lahaayeen maxay ahayd wayna ku mahadsan yihiin alaabta ayna soo gaadhsiiyeen waana ka gudoonay qaybintii qalabkii lagu talagalay COVID-19 oo aan saaka dhowr meelood aan soo marnay iminkana aan taaganahay xaruntii banka dhexe degmada Sila waxaanan ku wareejinaynaa agabka lagu talagalay COVID-19-ka gudoomiyihii banka Mr. Faisal waan ka gudoomay agabkaasi lagu talagalay nadaafadda iyo xanuunkii COVID-19 dowladda hoose ee degmada Sila runtii aad iyo aadna waan u ilaalinaynaa waana ku dhaqmaynaa insha allahu haddii ilaahay yiraahdo
وعلي أحمد ديري علي دقدرول وارك بدا عز تي في مقال دا سيلا أنا سوحان استعمالا سمتل السقو مو استعماله سمتل أنا قوين بدا بان سمتل كوهاد لكرا بل سي السقو السيدا مصمين كرايا ورما هي رنمية ورنطي أفر لباتنك السعداد وحان كوهاد لا لباكون إيشان بقول أوشيلين هو بلاش بشي أورلنا وحان كوهاد لا شان دولار وكليئة عادي ما هو محل مروري يقول شيء قويدي فكر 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 هذل او هادل او هادل او هادل او كهادل بشي اوردن تدبت دولار او كليا او كليا او كليا كدرسو فرينكستو ادرتانا او كو بلاش استعمال شبكة دوغو بلارن جيجي سومالي لان هادبا سياد غشبتو اديغا كافية فضلان قراع حدق سديد ابر سديد افرقيز اما حدق لبا ابر لبا افرقيز تايو وا تيليسوم